wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka caalamka, gaar ahaanna waddanka Finland, xilli uu halkaasi kaga qayb galay shacab ka soo qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka. Wasiir Cumar Cali Roble ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay afka ku haystaan waxyaabo laga yaabo in Qatar ay ku noqoto, sida in qof ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yiraahdaan muuxilka isaga dego iyo waxyaabo kale, waxaana uu tusaale u soo qaatay dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre. Hal shayna waana dishay, aan iska dhaafno, aad inoo dilita hal shay runtii. Ilaaw hebelna dhaafi waana baabiisa, ilaaw hebelnoo keen waana baabiisa. Hebelkaas inuu ku roon yahay ma ogid adiga, hebelkan na dhaafi aad leedahay inuu kuu daran yahay ma ogid. Soomaaliya sabar la'aan na aad bay u baabeysa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayh, xilliga la bixiyey ee lala dagaalamay ee qaranka awoodda lahaa aan duduminno, iyo xilliga dhintay, xilliga u dhexaysa, farqiga u dhexeeya inta sano u dhexaysa waad ogtihiin. Inta haddaan safri lahayn, Maxamed Siyaad Barre asaab iska socdayba oo Ilaahay agtiisa maaragtay waqtigaasuu ka lahaa. Waa la duduminayey SS walax la yiraahaa yimiday, iyo UUU USA USA SNM hebelo walax S la yiraahaa yimiday, waa soo galeen. Waxay ku xiga waxay noqotay Muqdisho. Laba sano ayaa la yiri inaan talada u dhiibayna, laba sano kaliya inaan isaga dul qaadanno, waa awood weyn. Haddii ay dulum tahayna waa dulum muddaleh, hadday xaq tahayna waa xaq muddaleh. Laba sano waxay dhashay 20 sano inaan iska daba wareegnay dhashay. Waxaan u baahanahay Soomaaliya dulqaad, waxaan u baahanahay in ducooyinka iyo ka fiirsashada iyo khibradda aan badinaan u baahanahay. Dalka ayaa xilligan ku jira jebi doorasho, iyadoona heer gabagabaha ay marayso doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, lana filayo inay bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Taasi oo ay xigi doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 4 sano ee soo aadan. Cumar Guuxur, Bayinta City.